ملايين قف او كنو لقبلة ها كونفر بريه امريكان كا يا حد شلي بلا باي خولو يسوكو جراها نظيفين يدا يعتر كدي مركي روببو تي دبايلوها اي دبايلوها يدا داد كدا شاي دوفانتا اي بربوريه نكوريا بادان ودوين بوندوين هلقصو بلابو فرليديا إلا يفرچينيا سيدا اي كوارن تي ورباهين تي سي انن دوفانتا نايا قبلة ساود كرونيا فرلي فلروديا iyo sidoo kale Virginia ku dishay dad gaaraya ugu yaraan 89 qof dhinaca kale wararka qaar ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay tahay 69 hase yeeshay saraakiisha dawladda ayaa ka cabsi qaba in tirada dhimashadu ay intaas ka badan tahay dadka ugu badan ayaa laga diwaan galiyay gobolka South Carolina halkaasii oo saraakiishu ay sheegeen in duufaantu ku dishay 25 qof kuwaasi oo intooda badani ay ku dul qiyaastii xantida ku burburtay ayaa lagu qiyaasay 15 ilaa 100 milyan oo dollar bil ahmed iyo CBTV hargeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121